rasaabka gobolkani gabiile xamsi maxamed cabdi iyo guddoomiyaha jaamacadda timcad ee magaaladani gabiile professor cismaan yuusuf magan ayaa maanta si rasmiya u furay islamarkaasina xariga uga jaray laan cusub oo ay jaamacadda timcad ku yeelan doonto magaalo ganacsiyeedka degmada togwa jaale munaasabadani ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaasina lagu qabtay hotel maka al mukarama ee magaalo ganacsiyeedka togwa jaale ayaa waxaa kale oo kasoo qayb galay guddoomiyaha degmada togwa jaale mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda timcad ardayda dhigata jaamacadda timcad ee magaalada wajale uqaal culimaawdiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda timcad ee professor cismaan yuusuf magan waad ay afar tahay waxaan si ofisaal ah ku eclaaminaynaa in jaamacadda timcad ay soo dirtay magaalada wajale taasi oo micnaheedu yahay inay ka hawlgeli doonto magaalada wajale waxa marka aan kulli ku buurinayaa dadweynaha wajale inay si fiican uga faa'iidaystaan iyadoo ujeedada fulinaysa ayaa macnihii ay hadda u timid inay wajale degto waxaa la jecelahay inay dadka wajale si fiican uga faa'iidaystaan wajale si ay ka faa'iidaystaan jaamacadaha guriya qurbaha iyo dibadaha aynu u tegi jirnay anagu yurub iyo meel waan soo marnay markaa imaadigu gurigaagiiska joogo galaydaadii iyo golwaagiska cunaya inaad jaamacaddii dhammaysaa oo ilaahay lagu xamdiyo wey marka waa jaanis aan u qaadaya waxaan aad ku buurinayaa marka hore mar labaadba inay reewajaan si fiican uga faa'iidaystaan dhinaca kale dadiina waxaa la gudboon inay iyagona jaamacadda waxba maratay qabtaan oo waxay taa kuleyna iyo gadigaali ay u baahan tahay inay dhinacooda ka qabtaan annaguna waxaan ku balan qaadaynaa in qaybta waxbarashada aanu waxbarasho kuwaalatile aanu macnihii idiin keenno jaamacadda timcad maaha marka hoolinsa ee wajale ay timaado ardaydu sursan inaysoo jaamacadda imanaysay ama maadahoomin iyo horaan jirtay laba difcadood oo hore qalibsameeyo difcaddii horena ay ahayd tin horeysay talo ahayd difcadda labaadna ay ahayd daraasaadka islaamiya oo shahaadadoodii orijinaalka iyagana maanta aan dhaqa ku gudoosin doono xafladeena maanta waa xaflad furitaan qaybta cusub ee branchka cusub ee jaamacadda timcad ee ay ku yeelanayso degmada togwa jaale ardaydii maanta bilowday oo difcaddii ugu horreysay ee wajale gureeda ku dhiganaysay loo bilaabay imka ay laba biloodooda ka dhiganayeen intaana xafladda aanu soo soconnay labadaa qaybood mida qaybo waxa weyn guud ahaan qayb caafimaadka oo nurse iyo madarkaa labada marka horan nurse wada qaadanayaan marka dambena madarkaada isku bedeli doona insha allah iyo qayb business iyo it la isku dara barbaram isagoo ingiriiska maalo ku jira adunyada bit la qofku isagoo business iyo it la computer ka baranaya labada qaybood labadaa kuliyadood baa si rasmi uga bilaabaya doonaan marka dhinaca it la eego shan qaybood qaybta koowaad inay ku baran doonaan applicationiska waxaa loo yaqaana xafiisada laga shaqeeyo qaybta labaad oo ah networking inay ku baran doonaan sida kombyuterada iyo network u shaqeeyo soo kale qaybta saddexaad waxay ku baran doonaan programming haddii uu organization ama company ama xafiis uu tago inuu application gaara samaysan doono qabka hore digriga hore waa lagu baraa qaybta shanaad iyadna waxaa lagu baran doonaa technicianka haddii kombyuterada cilada ku timaado haddii network uu shaqeyn waayo sidee baa lagu gartaa sidee bay u galaan sidoo kale waxa kuliyadda bit-ga u heliya qaybtii kale businesska wuxuu ardaygu ku baran doonaa qaybtii accountingka ama branchkii accountingka intiisa basica xisaabaadkiisa siduu meheladiisa u qiimeyn lahaa siduu u ogaan lahaa waxa uu hanti leeyahay ee u taala waxa deyn ku maqan waxa cashuur ku waajibaysa iyo sidoo kale inuu ogaan karo managementka degmada wajale waxa weeye waxa wax ilaahay loogu mahadnaqaa iyadoo oo jaamacaddii cagaheeda ku soconaysa inay reer wajaalo gurigii miidii ku timaado maxaa loo baahanyay waxaa loo baahanyahay aqoontu waa beer ardayguna waa midhihii shacbiguna waa ciddii goosanaysay waxaa loo baahan yahay reer wajaale iyagoo isku duuban maamul shacab ganacsato inay u tandaxaytaan sidii ay jaamacadda kor ugu qaadi lahaayeen sidu guddoomiyuhu noo ballan qaaday wuxuu sheegay inuu dhulkii jaamacadda
أو في طورة هذه الله هو تلو قراءه تما عدد إن السلو بسطة طولة وفي الإدارة وفي الإدارة تما عدد وحنا حبنا وصلنا مكان القاضية تما عدد يوحك السلو بشدة لقد أمعيد بكاية حرمر إليا إلى نقلب سلاغو وناك يعني أودو ما تدقنا أمعيد بكاية أنا أقلب سلاغو وأحاول أجمع هذا الروم مرنيا سأجند وكان طبعاً قادم إن بتقاله دون أي مشي ولا كاش الله أنا هي دنا أنا برضو كنا طو أيوه طو وسود وين أنا أيا دفن وين أتا ولا فينا ما بتجو تارة وعلى السود الظاهر أنا بتجو تارة نهاي إن كفر إني سنو سيدتي وعبوت فيني إن كفر إني سنو وحبر شرع سيدي على السود الظاهر ما بروح عن أيا سود وين جامعات التماعدين gabagabadiin waxa halkaas shahaadooyin kala duwan lagu gudoonsiiyay ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda timcade faraceeda degmada Togbo Jaale waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta Star TV magaalada Togbo Jaale